kulan wada tashi oo maanta magaalada Hargeysa ay ku wada qaateen madax dhaqameedka gudiga degta beesha koonfurta Hargeysa iyo degmada Salaxley iyo gudiga sahan Barwaaqo ayaa waxa kulankaasi ka soo qayb galay Salaadiin Waxgarad iyo Xilibaano waxana kulankani si adag ay ugu soo horjeesteen shiray dhawaan ku baaqeen qaar ka mid ah madax dhaqameedka ka soo jeeda deegaanadaasi kuwaasi oo 25-ka bishan iyo laabiyay inuu ku qabanayaan magaalada Burco waxaana ugu horreyn markii uu shirkaasi soo dhamaaday warbaahinta faahfaahinta siiyay Sultan Cawil Fiqle Sultan Aadan Faarax Umar iyo Xildhibaan Oday Xaaji Cabdi Waraabe waxaana yidhaahdeen shirku uu salaamayahay darajo kasta uu leeyahayba warbaahinta odayaasha cuqaasha salaadiinta cid walba waanu soo dhaweynaynaa shirkan ka soo qayb gashay oo beeshi reerka ah ma garanaysa cida gala ah Daawuud ah Garxajis oo ta Garxajiska ku waalatay siiniya Daawuud baynu haynaa annaga weynay annaga ahayn odaygii reerka annaga weyn weliga yara annaga weynayna annaga suldaanka guuda annagaa taliskii beesha ah annagaa caasimada dadkeedii oo ree Hargeysa annagay mas-uuliyad badan inaga saarantay ummadda Soomaaliland oo dhan inaanu nabadgelyadeeda ilaalino inaanu qaranka ilaalino inaanu xumaanta ilaalino inaanu ilaalino af-mishaarka iyo ka doonaya inu naagaha iyo caruurta ku baadho magaca reerka iyaga lagu baadhan maayo magaca waxaan leeyahay Garxaaj maanta wax kalifa oo la yidhaah meel baa loogu baaqayaa la yidhaah kaalaya annagoo magacii reerka ah ma jiro Garxaaj waxa weeye quwad jirta oo adduunyada jirta oo Soomaali meeshay degtaba jirta kii dadka u talin lahaa weeye kuwa la noolahay waa walaalalay walaaladayo Soomaaliland min daraf ilaa daraf dadka nala yaalla Hargeysa talada nala leh ummadda nala leh dadka oo dhan baanu mas-uuliyad ka nahay mar haddaanu ku uumanaho Ilaahay nagu khalqay caasimadii waxaanu leenahay nabad baanu kula noolahay dalka iyo dadka waxaanu kula noolahay inaanu qaranka iyaga ilaashanno inaanu ilaashanno malaa'inka iyo nimcada wax alla wax nagu kalifaya maanta magaca ma jiro waa lagu soo dagaalamo waa lagu soo dhinto kar waa kii dalka xoreeyay minbar ilaa galbeed buu xoreeyay waana waajib saarnaa maantana diyaar baanu nahay halkan beeshu waxay isugu timid waxgaradkeedii iyo ma garanaysaa cuqaasheedii iyo salaadiinteedii iyo siyaasiinteedii iyo waxgaradkeedii iyo dadkii taladeeda u hayay waxay go'aansatay inaanay waxaasi wax iyaga huseeya ahayn Burco shir qabsan doonaan oo iyagu shir u qaban doonaan beesha shirkana waxa laga sugayaa dhaqanka iyo dadka madaxda u ah guddina beeshu way leedahay la yidhaah sahan Barwaaqo oo ilaa dowladdu taqaano maaha beeshu beel cidlah madaxdeedii iyo dalkeediiba haysta weliba waa iska arki doontaa cidda beesha arrimaheeda ka hor timaadana suldaanka hadalkii dhameeyey shirkeennana hadalkiisa waa maqlayseen layskuma khilaafin hadalka shirka iyo talada lagu dhawaaqay inaynaa ka mid ahayn inaynaa ciddii ka qayb gashay innagay nagu matelin shirkii iskuma khilaafin guddi ha la saaro guddidii waxaa laga sugayaa salaadiinta iyo cuqaasha guddidii shirka dambe qabanqaabadiisa waday ayaynu ka sugaynaa sidaa suldaanku yidhi markay u dambeysay eelaha reer Soomaaliland eelaha reer Hargeysa dhammaantoodba nabadgelyo iyo wanaag iyo horumar baan u rajaynaa ugu baaqaynaa waxaanu leenahay war maanta waxaynu haysana cid haysataa uma jirtay ilaa Ukrain eega oo qiiq baa ka baxaya caalamkii nabadgelyada nuwaloba halkaaga ugu gato reer Hargeysana waxaa leeyahay war nabadgelyada ha la ilaashado horna waanu nidhi taladan markay beeshan Daawuud soo dhamaysatana cidda ku xigta ee Garxajiska sheegantii annaga iyo Isxaaq baheedo baa Garxajis baanu daahay in makaabana laga maruujiyay talabada Daawuud reerkan Daawuud la ilaah ku xigtana Isxaaq baanu tegina ta ku xigtana reer Hargeysa oo dhan baanu tegina waxaan leeyahay halkaa lala tegay shirka iyo baaqaa la bixiyay inuu dhiciyan kara warba uma haye nama khuseeyo
يبشر هالكان سكوت مية داود عيدا قاله شركا أي مانتا ألقوا قبصدين أي كجها الله ينبت قال يدي الدنهودة آديات بنوهم بليني آديات شرع شربا لقوله واقعي ليدي برع لقوا كمان إياه مجا جرحش ليدا لقوا شيء مجا عاصم مجا أنا جن مثله أما أنا أغنى هاي أما نلقى ترجل يجي أون رالي كون هاي إدينا نقوم متشمها هلاي هاي هدي جرحش شريو إدوه نيدك تكون قالت أيده أيلا تمها وهل كيدون تأيوك جايسو إدي حسب جوادني كان بيك أودي إحسب جوادني كسور ريد أيها كل واحد بل إيشير جرحش نما قصيو ما أقولين هالك كمانين وح الله على وحيس سمعت الصومال له وحده مية إن بتقليه الصومال له وحده مية هالك كمانين وارك سور شيدنا نبتقليه أنا كوب باقي نادتك نبتقليه أنا كون نولارينا دولة ديالا نتاجرينا مدخلين تبان نتاجرينا والربا إلا فربا نتاجرينا أنت بوان نتاجرين هالي بوان كنا السلام عليكم السلام عليكم waxaan jecelahay wada jirkeena qoys ahaaneed haa ogolaanay internet daciif ah waqtigeena fiican in kaga ciyaaro dalba internetka fiber ko ah mid xawaare badan isku haleen leh madadaalo badan garaac 818 si aad noogu xubnaato hadal hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad irtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargees ama xidig 2 eber 2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland كفرحي إلكاك أصحابت هذا يقراب ذاظا ولسودك أبكى الدهبشيل سياد سفضو اللعاقو قدرتو مركة أدلسودك تو أبليكيشن كدهبشيل إياد لعاقها ديريسو استعمال كورك خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وقور ريا إياد لعاق ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادي دهبشيل هول فضايديها جمالية ديد